Todobaadka bilowga bishan u horreysa sanadka cusub, in ka badan 1 milyan oo qurbajoog Itoobiyaan ah ayaa ku soo laaban doona dalka. Taasi oo ah xujo uu ku baaqay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed, lana magac baxday Great Ethiopian Homecoming, waa jawaab ku socota wadamada reer galbeedka oo dadkooda ugu baaqay inay Itoobiya ka soo baxaan xilliyadii uu socday dagaalka waqooyiga. Dagaalkaasi ayaa waxaa intii uu socday dalkan iskaga huleelaya jaaniib aad u tiro badan, waxa uuna socday dagaalku in ka badan 1 sano, lagamana gaadhin wax guul ah oo aan ka ahayn khasaare, dhimasho, dhac, boobka hantida shacabka iyo tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, sida ay sheegeen hay'adaha caalamiga ah. Haddase labada ciidan ee muddadaasi dagaalamayay waxa ay ku kala sugan yihiin goobihii ay markii hore ka soo bilaabatay colaaddu. Qaar ka mid ah qurbajoogta Itoobiyaanka ah ayaa aqbalay baaqan ka soo yeedhay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed, waxaana la filayaa dhowaan inay soo cagadhigtaan garoomada diyaaradaha ee dalka kuwa ugu waaweyn oo u horreeyo garoonka diyaaradaha ee caasimadda Addis Ababa oo tiro dad ah oo gaadhaya 1 milyan oo rakaab ah. Bishan u horreysa sanadka 2022 soo cagadhigtaan. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ZBA. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.